gafkii uu dhagdheer u gafay, annagoo halkan fadhinna oo odayaalkii beesha cayr ah ayaan ka raalli gelinaynaa culummada ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dabad iyo daaqalba, warka dhagdheer uu ku gafay aan ka raalli gelinaynaa. Gafkaasoo ah wuxuu yidhi culumma waxaa lagu yaqaanuu yidhi arigay riyahay habraha ka qalata, ee xukunna laguma ogey, difaacna laguma ogey. Horta markeeda hore ama asaga ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxa fikirka qaldan qaba oo asaga ku fikir ah meel kasta ha joogeene, waxaa la su'aalayaa oo su'aashaasu ay idhex taallaa afartan sano qofkii ka weyn oo soddonkii sano dowladdu burburtay oo diintii la bililiqaystay oo caqligii la bililiqaystay oo sharaftii la bililiqaystay oo waddankii la bililiqaystay, soddonkaas sano qofka ka weyn ee afartan sano jira iyo wixii ka sii weyn oo Soomaali ah oo aan afkiisa xaaraanta ayan ka tirin ehelusunna waljameeca oo ayan diinta Ilaahay barin oo ayan meeqaan ka gaarsiin, horta marka hore dhagdheer iyo wixii ku fikiraa laga raba. Xukunka Ilaahay culumma ugu talagalay bidci iyo midan salaad tukan iyo mid kirishta wata Ilaahay uguma talagelin, iyo gaal midna Ilaahay uguma talagelin. Culummadii Ilaahay u dhiibayaadna waxaad leedahay arigay qalan jireen. War adugu deegaankan galmudug, Ilaahay wuxuu ku manaystay difaaca culummada, Ilaahay wuxuu ku manaystay taageerayaalkiisa ka dambeeya oo culummadooda iyo hoggaankooda iyo risaaladooda xambaarsan oo isku waafaqsan oo isku taageersan ee Ilaahay ugu talagal. Waa lagu barwaaqoobay, waa lagugu soo dhaweeyey, xamar waa lagu ogyahay. Waxaad ku hoya jirta god hoos iyo isku hoya jirta 8 bilood aad halkan joogtaa, habeenkiina waa seexataa, nabadaas ku seexataa, subaxiina nabadaas ku soo toosaa. Waa raggii kugu soo dhaweeyey culummadu, waa raggii kugu xoola qalay, waa raggii kugu mashxaraday, waa raggii gurga kugu goglay, waa raggii wanaagaas iyo sharaftaas kugu gaarsiiyey inaad maanta galmudug ka xisaabtanto. War galmudug waxaad keensata, waxaana la yidhi nin rag ayaa ugu liitaa la yidhi, xoog iyo xoolo salaaya ninka ku faana rag ugu liitaa la yidhi. War saaka xoog iyo xoolaha aad ehelusunno iyo galmudug aad ugu faanayso oo aad leedahay 24 saacadood iyo ariyay qalan jireen, yaa aad ugu faanaysa xaggee ka keentay? Wa xaggee ka keentay hubka iyo ciidanka iyo waxa tegnikada iyo waxa isi saaran oo culummadu ay ku wareejiday dowladda? Waxaa laga bixiyaa ariga aad sheegay laga bixiyey, waxaa laga bixiyaa gabdhaha dahabkoodii baa laga bixiyey. Waxa weeye marka aqoon laa waa tahayna, aqoon laa waa tahay qofka hadduusan aqoon lahayna inaan kugu jawaabno, horta inaan kugu jawaabno munaasibkaaba maba ahanba inaan adiga kugu jawaabno. Laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan wax gaarsiino, waxna u sheegno, laakiin qof jawaabtaas mudan maba ihidba adigu. Waxaa soo haray ninka la yiraa Farcad. Farcad, adigu ina ugaasaata, ana ina ugaasaana, aniga adiguna waa isnaqaana, si fiican isunaqaana. Sababta aad ku tiri waxaa lagaa rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto sababta adoo ugaas sheeganaya aad galmudug 11 qabiil inta uga soo dhex baxday oo bannaanka uga soo baxdo iska soo saartay, adoo la rabay inaad ummadda Soomaaliyeed ugaas u ahaato, adoo la rabay inaad galmudug u ahaato, adoo la rabay inaad u ahaato haddii alla ku roon yahay qabiilkaaga u ahaato, inaad inta bannaanka u soo baxdo aad galmudug kala qabiil qabiilaydo ood qabiil afkiisa ku hadasho adoo magac ugaas wata. Waxaan taas u daynayaa qabiilka ugaaska kaa dhigay oo saaxiga ku keenay oo ku soo hormariyey qabiilkaasaan u daynayaa. intaas ka bacdi